بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكيمبا ميلا جوكتامبا وحنود لنا رمضان ونكسن وبرنامج كان يتحناها أرليا مانتا أو أنت بدنا كفا قلنا الدقالة دا عم الديقانكا بلشيدة قد بورسي برنامج كان وحاو الدبس عدا غيبتي هوري هالكان أو أنكو ورساني غيب كان بدا أقويانكا قد بورسي وكوكا نول دافاها الدوني دا غيبتان لبا مانتو حنكو سوا قادم دوناشن قضب ورنتي مهمة وغان تيدنا ايوتي القبان بلشيدة أرليا een darka ama golaha waxa fadhiya xagan folka fol engineer Hussein Miad oo ku dhaqan Marisola oo dalka Mareykanka iyo aqoonyahan ama siyaasi ama wasiir hore mudane Maxamed Cabdullaahi Absiya oo jooga dalka Sweden een xaga zoomka waxa ku jiro marti aad u badan oo ka mid yahay gudoomiye Ismaaciil Yusuf mudane Cabdirsaaq MJ and Ifrah and Muhammad and Dr. Ali Bahar and iyo dad badan oo isoo baxay runtii aan arag oo isoo baxay oo aalad kooban and insha Allah qof kasta magaciisa iyo marka uu soo galayo uu ku bilaabi doono xaga Zoomka intaas waa aalarta iyo soo dhawaynta and su'aashida koobaad waxaan ku soo dhawayn doonaa mudane engineer Hussein Miad and mudane su'aashida koobaad waxay tahay dhawaan and waxay yimid gobolka Awdal ee niman la baxay Erol Soomaale oo laga soo tabantaabiyay magaalada Muqdisho dabcan ka soo degay Hargeysa ilaa iyo jaamacadda Cumuud ayay tageen dadkii Soomaaliyeed aad bay uga falceliyeen falcelintaasi waxa qayb ka ahaa bulshada Gedabursi ee daafaha dunideeda joogta iyo arday badan oo wax ka dhigata jaamacadan ama hore wax uga baranaysay bal ku soo dhawow wixii halkaa ka soo baxay sida aad u aragto بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا الفيس لبروني هذه هي بحدة اير تي في ادني اني سلام يا سيدا مرتي سيدا شرفت لي اي اديوسو دويسي باق مانتا ادن اوغو فرحسن هي دمان بوشدا كسو قيب غشاي ادن كدا عندي سنة صلاة الاسلام كنت سلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته انت تانك جودبو ويس لورتو وا وارن لي سويديو دي انو ايرر سماله مو ايراهدين اور سماله ايان اورن لها واي وقت كان مانت لي تاغن يهي واحد مودا اد كاستبا ان اي اسكا سميسن اس ليبل اي دات كو سو ورسدان او يكون او كعسدان ان ارنتن عموديت فول حمد اي دي لاد اد اول لاد هنا وا دات كا غدي بورسيغا اي خاصهان مغالد بور ما جوغا ee aad moodid inay dhinsan yihiin inay nool yihiin aanan la kala garanayn waa weyn waxaynu ognahay dadka is urursaday ee urur Soomaali in ay Hargeysa kasoo degeen magaalada Hargeysa dhowr jaamacadood bay leedahay meelo badan oo lagu kulmay leedahay oo ka waaweyn buur sababta dhalisa maxay tahay in la soo dhaafo Hargeysa otos boor ma la isku la isku leeyimaado waxa weeyi yani taas waxay ka jawaabaysa aamusnaanta iyo madaxan la foorurinayo ee reer boor ma ay ku nool yihiin caadeysteen taas way juhadas marka eed male ayaan anu leh urur Soomaali iyo cidii hormood ka ahayd inay boor ma tira timaado way nin damac leh waxa weeyi maxad damac u leedahay horan maysidi وانا ادوك تاده اد كتا شتيد او تاده اد كهدش جامعة دا عمودي ماهن وحي دولد الله دهي وحو حسب الله يهي ووح امدي حو ايهان تي وداك ايكو عبورين الى ما تلانا كو سعوتا وانا سيب درو ان اي الله دهي مامول ونهان تي اد مودي قد يدن انو صرفان ايو حسب دي دولد سكو شاقه يهي ay run haati uga angale marka red boor muhalle walaalaya ilaahi ni abuure xurriyada walaalta ku shukriyo ka hadla uun war gacan ba qaadine bal ka hadla uun dulub kanad ku nooshiin intaasan kaga bixin aad iyo aad baad u mahadsantahay engineer Hussein waxaan u yeerayaa dhinaca zoomka hadduu la yiraado dr duksiye adoo maqlayo kusoo dhawow maadaama arrimahaasi wax badan ka qor jirtay ama aad ka qorto dhinaca waxbarashada
كسو دبا اسلا سؤاشاسي كسليسن نيمكا الى جامعه عمو تغي. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. أبروني وما سنتهي هذه هي بعض الميديا أي ربع المانتي بس كون أكسني كجري قد بورسي والسلام يا يغنى المانتي أنا اللي راهبه سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته والله مقلي يا بابسلي يا سوى نفسي كل سعر أوكي سؤال ونعكس ويجي سؤال مالتي أردت أصبر على متي يقهر أنت حمر الرجس السعودي إلى ما أنت السؤال السويدي وي وسؤال ريد بورما السويدية أكام مسلم سلا وشري إنك يوري إلى ما أنت لا لا يهدي السير من اللغة وأرين أنا وأنا حاجتو أبرونو يطلق يوم دمانتي به أسكرين مرمرية عيب لين مرمرية وحنا أنا شغل كل هاي لين على صدام ذي إذا هرب الله شيء غي وحن كي يعبي بهذا كده بسوي في صدر ورالي تركيا وحن جرين بعد السماء يستي كوي هرب لو جيد جرين بقرة النوع ده غي أمر كوي تجا أمر شاد بلو ينك حدا يال يال وحن جر إذا ما انتظر تسكيل وحري يا وحبلو يا سيدي ما يا جلسة وجرا مدهرة أنا ما أنت وحلينا لصوت دانتي إلا يرى هذا إير السماء اللي هو حن وحنا نهرب وكرني دوري اللي إحنا بان أبترسين قف قد بوسيا كما أما قال أو كل عيسى إير دارات كاين الاثنين نجوا قوم به يعني واحد ممكن يساقر بس اللي للضوء إنك تقول سلوا لي بعد من كل دلالة لو شيء وحن كي يعمل سلاو إنك أخرى بالشعيبة انتو لسود جي هرقيسة أيها لسود دافيني هرقيسة لسود دافيني جامعة لما كين إلا رشي لما يجري جيب اللي حتى لقمة ويعين ثاني باب بورا مواقع وحد قلتها بري يعني إنا يحيد واحد بري كالكوليتين لو قلت لك اللي تسكن جل بورسي وحكا سيه ولي بجامعة دينا ويسكو صوري جامعة دا أي أمدى جل بورسي ليه هاي بسطين لا مانتا أي مالك شرام أي بحالتين اللي قاعدة أي بحالتين اللي قاعدة تركيا وذين ما يوحد لك كل اللي بواق تبضى النبي كجران وحوي وجدد أن أرى لها وروين هردناي كذب برسو وروين هردناي عم تكعلو هل كان إلا صار دلنا إلا صار وح الله وح لي نقسمي أو إلا ما أنت أنجرين مجر وح والبوان قاتل اسكد دا وحي هوري لبي يصدر سنوات بالين قميسين المدح فوريني مركز أغدى ميسين للي أنا أقول قريش ما نقول قد برسل لكم أجل هذا أنه غير كان لها أنه قريش ما قريش ما قرأت السنة وين نسفع المسنة واحد من القشي وغيه يتفتح حتى أنا لنك قلال لك السورة واحد يجري إلى ربعين الله ورأس أن لك السنة كبير لك قلل لي أيبتي اللي لو لبو أنو صعبين إن عيرو يولا لسو دون سلو كين يعمل أرنت أرن قرضي هاي قد برسينو كام سنة ماهي وحنا نقول لها وقت والبا وار انتي هرى وروشي تكسمات ملاه ولوشي مانكا قبل امون الدهان كالفكر والعقلية لانكشة قيسين لكي بوسو وينو باباني سوالي لانتن يفتع يما يرأي وعيبتي كي بوسي نموتي عيبتي كي بوسي ودن بطو شيء صوتات تركيا وحن ليه ورسنا نسكو دان وما حسن تايا برونو هذه هذه مدن مصدقسية زوم كا انتا عن دمين هذه وچرو قف سؤاشا جواب وحيا هسكف دا هسكف يدو هسوق قلو فضلا زوم كا أديس إنجيلن أتك جوابي سو وياي وانكسي جود بيا إن مستر حسين ميعاد وحير قدال ويا رفريسو أديب ومعتن وحير قدال وحير وفريسو وحير قدال أوكي وياي وانو كجود بينا طبعا سؤالها بضم باي نور دربن طبعا وحين وجود قلنا سؤال شلبات سؤال شلبات أو كسلسن كلن كي أرجعي جار كا اللهم جعابي سيدو مدحون حسن شر محمود شجعي مدن عبد الكريم جولاد سومالي لان يوضع هذا اللذة إرجعي قصي وحى وسميي كلن الله كل ماي وحلاقو ياري هل بان نظر هرو غويجا سيدا إنه أجن أنا دات كي مشى سيسوي مد وحى هايم بال قرة مركا هل بان نظر هر أوضن نواي كم مغنايين سيدا مركا نلحلون نلاش هاي هل بان نظر هر أوضن إني كم مغنيين
cudurdaarna kamaysan keenin, kamana aysan hadal, balse magacoogii baa la adeegsaday oo reer waqooyi. Reer waqooyiga ay awdal ka maqan yihiin ayaan rabnaa inaan fahanno. Waxaan ku soo dhaweynayaa siyaasi maxamed cabdulaahi obsiye, wasiir hore kasoo noqday dowladda siilaanyo ee somaliland. Ku soo dhawo mudane. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، أنا ثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أيرا تي في إيو أبروني أو دادين إيو إنجينير حسين ميعاد ومو قيس أرك إيو إيو إنت كالاسون كوكشرتا إيو إنت كالا هاوذا نقل إيسان السبع أدبان وحنكو السلام يا سلام تسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سفي عن ماي مغليسان شو أنا أحسن شو أنا أحسن كسر ويا وحن لا هيدا مانتين رمضان مبارك إن شاء الله مع أيامه أبو خير بدنا بينو كشرنا كسي سقينا مع طبعا كي يود بي رمضان وحبينو نجح جبان ملينا يا مركا إن شاء الله تعالى وحن إلهي إنه قبري يا دمانتين إنه إنه وافتشيو يعني خير كاب مع رمضان تو إليه ده هنا دمانتي إنه إن وافجيو إن صيو أيان مع يعني إلهي كبري يا أنت سوا دعو دي عنك جد بو سؤالشن وسؤال كوبن وحوي إرجي كل إيه يا حس الشيخ بو ورقد بو كقرايو بالحوينا يعني سؤال يا نوع هاي اللي هي باب مع ورقد بو كقرايو إرجي بو بي ergeyna de dawladda loo isticmaala oo muxuu aha marka dawlad ay tahay ergey barkad dad dawlad kale muxuu aha de invoy waad u samayn kartaa muxuu ama gobol ama horn of africa oo kale eegaad oo kale waad u samayn kartaa laakiin de somaliland yani dawlad ergey loo sameey ergey loo sameey de ma marka runta laga hadlo legitimacy-ga ay leedahay ee ergey loogu sameynayo halku yaala taa lafteeda in muxuu yani maarte taasa u baahan in la isweydiiyo waxaad moodaa marka dee xasan sheekh oo soomaaliya madaxweyne ka ah in uu u gogol xaadayo oo dawada ka riixayo inuu ay go'aan oo uu reer ama beel gaara oo qoyga degta inuu dowlad gaara ka dhigo inuu dawada ka riixayo sababto ah de ergeyga wuxuu u magacaabay beesha hadda abroona uu ka dhawaajiyey oo keliya uu qoyga kasoo jeeday ssc-na kuma jirin awdalna kuma jirin marka de qoyga marka la yidhaahdo de qoyga dad badan baa degay marka sidii uu xasan u magacaabay ninka ergeyga yani maaragtay waan ahay lihina uu muxuu aha muxuu aha exercise gareynayo ama uu isticmaalayo ayuun bay sheekadan u dhacday beeshii uu magacaabay unbuu la shiray anigu uma arko muxuu aha inay muxuu aha haddii ay ssc iyo awdal ay beesha fadhi lahaayeen iyada lafteeda muxuu aha dhib kale ahaan lahayd waayo ssc maalintuu xasan sheekh magacaabay ergeyga muxuu aha isimada muxuu aha ssc maanta hogaamiya way ka hadleen oo waxay kasoo saareen war bay kasoo saareen saxaafadeed bay kasoo saareen waa soo dhaweynayna bay dhahen de ergeyga beeshaa loo magacaabay laakiin anagana ma khuseeyo saasay muxuu aha uga hadlay ree awdalna waxay ahaayeen muxuu aha hadday xildhibaanada jooga muqdisho yihiin iyo hadday odayaasha iyo muxuu aha dadka aqoonyahanka boora ma jooga yihiin iyo hadday dadka aqoonyahanka dabadda jooga yihiin iyo hadday muxuu aha kuwo kale yihiinba meel kastoy joogaan waxay ahayd inay iscadeeyaan oo yidhahdaan muxuu aha dee ergeygaas anagana ma khuseeyo oo muxuu aha kuma jirno laakiin muxuu aha waxa inoo caddeeyey kulankii u horreeyey ee uu sameeyey iyo shirkii u horreeyey ee uu qaatay uu sameeyey ayaa inoo caddeeyey inaanu ina khuseynin ree awdal inaanu ergeygaasi khuseynin shirkaasa caddeeyey waayo dee wuxuu la kulmay waa beel beesha muxuu aha dhexe oo muxuu aha dee halkan waqooyiga marka la joogaba aynu had iyo jeer muxuu aha farta ku fiiqayno war dee beesha dhexa meesha xuurta ku haysatada aynu haynay ayaa muxuu aha hadduu la shiray isagaa inoo qiray
محوها عديي إن أنا رأى أو ضلنا شقة كلها هين سيدا أوجد وحن أتكينا ياهم هذا يحل بأن نضع أو ضل كسوت شيء محوها إن بقدش شوقة يهينيو هذي كوا كلا إيه محوها أرجيس شوقة محوها سومالاند برلمان كده كتشرين محوها أيهين با يعد كستو محوها قوية هنا مدة بدها شوقتها ما جودها هالشوقتي يا شيخ يا شريف با وحوي إن أي لقان او اي قاتان ارنتاسي ان ان ارغيغاسي وحسن شيخ او مغعابي بيشا دخه اي وقويغا دكتا بيشا دخه اي وقويغا دكتا ارغيغا او مغعابي ان انو اود لا خسينين اس اس سينا خسيني سداس ان انو قادنو مخو عيد كاستو او كفلعليس انا اي سدا او جوابتو ايون بان سو جيدين لها وانو ما هتسيا دو مخو حد بيشي لو مغعابي اون شركه او لا غلاي دخلت كوجوين أو حق عليه ماذا حوينا الصومالية بحس الشيخ محمود يا خلت كوجوين كتيرة لو ما ربعنا وحي موجين إسا وعي محوها يعني عطينا إسا إنه خاين نمك هو ضو ضك أو محوها تريزن بي محوها يا هدي كتيرة ده برلمان وحلا حساب تمايا أما عد كستو علت كلا وحلا حساب تمايا هدي جرتو ده تريزن بالو قاضي لها إن محوها يعني دجمو أما قبل أما محوها سوماليا وسجو مدحوينا ويهو مدحوينا وأهلي هاي وحمق عابيو إنه إرجي ومق عابو فصار محوها وتريزنوي هدي اللي هلا يدعي تكو قاطع أو محوها يعني كل حساب هدي اللي هلا يو وانو وجوجل حاريا وضوضو كولا لكن إرجيو بيش ولا شري وبيش اللي هو مق عابي وحمنا قبل خصيان محوها إيش السينه هراء وعديس تذكر كلامه وقولي قد أنا كم بتشيران بدي هذي جبوية طاية هذي محوها محوها أكيشة طاية هذي محوها ما دقت كم بتشيران بقى بركة ده واحد هذا محوها وسوق هذا إنه محوها وشيك شيك إنه خلط كماشة كنا عايين أن تلمعنا ولا كمارمان وحسن أبو جلي لكن نك يعني أرجع لومك عاوي هدو بيشي لومك عاوي لا شري ويسقوا شقدي اللود دراي أمبو محوها أمبو بلاوي إنك وحبي نبي يلين وحنو مرخاتي إنك وحنك الجواب اللي هين بو يسقوا إنه عديي وإنه شقي إن إنا إنا محوها إنك رشق أرين تاسي إنك خسينين وإرجع جالس أنا شق كل هين إنت أصلا بيم محوها مركا وما هتسين يبان لي أتو محوها بيشي لو مقعابي ولا شرع ويهي أدبال ما صنتهي سلاسل سؤال شاسي دكتور علي بحر أو قبت الزوم ككتشرة يعني وحكوي الدينية مدنة رنتي واللقاء هذلي بلسي وحي لفتي دو باهان تهي إن بلسي سافو وحا أي سامين تأييلان دونتو إن لده يلصدو قبل كا بلاران أي أودر إلا بدا مليين أو قفكل يوليهين إن لده يلصدو أو دولي دي سوماليا ده يلصدو أو قابكي يما وحلوسو أغاسمي أي ميشا كامبو قطو والوحا كدر سيسو دو دكتور علي بحر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كمان إنتينا بجسي ريسا أدباني في السلام يا وارين مهمة وارين تا أين هذا وفردنا جيت كوستي سرنتي وارين وضاحان دادو هبل كهلوا هي إن هبل كليبا كحقو إنك أنا واجب النباح أقول أحسن هاي محمد بسيء عبد الله بسيء إنا يعرفهم إن خد عيا أرجع إياه أفضل إياه دولة الصومالية شغلة حسن شيخه ما ولا يسكو عليه إن نينك حمر خيمي بحيل لو صار قريب ماشي سلا حمر شيلوه نيشن ويمي دتك شو ذا ذكها اللواي وإنا جاي نخص عيسى وآه dadka laga soo doortay xildhibaanada ee awdal iyo kuwa calooshooda u shaqeeyay xamil shuruuc labadaba horta waa waajib ka saaran aan qofka xildhibaanka waa legislature shaqawaaniinta iyo sharciyada iyo xuquuqda dadku leedahay inuu ilaaliyo loo doonta aan article badan baa ku qoran constitution-ka amba Soomaalida amba Soomaaliland article badan baa waxay tilmaamayaan ninka xildhibaanka ah
waxa laga sugayay iyo waxa waajibkiisa inuu ilaaliyo citizenka xuquuqdiisa inuu ka hadlo freedomka in qofku leeyahay inuu wuxuu oran karo xaq u leeyahay in qofka wax laga dhacayo ama la dulleynayo ama la dulmayo inuu ka hadlo. Intaaba haddaanu ka hadlay markaa ujeedada meesha uu joogaa maxay tahay? Nin baa wuxuu yidhi hayin iyo anoo layga dhacay halaan maalayay intuu halab karuurka nin kale dhamma ma hoydeene hayin iyo dayin oo miyuhu idinku haasowdi. Gabayadaa runtii waxa laga helaa waa dhaxalgal oo sidaa waxa la iskugu sheegaa. Yani waxa lagu haastaa wayaa maanta waxa weeye wargada gursigii la sheegayay maxaa ku dhacay, waxayna dusha ka saaran tahay waxa weeye kuwa yidhi gada gursi baan matalaynaa. Waan ognahay in ummadda dusha laga saaran yahay, waan ognahay inuu hadda saylici kambeen ugu jiro inuu caruurtii dhimatay kuwa uu ku bedelo sida adhiga ururinayo. Waan ognahay kursiga uu saylici ku fadhiya inuu allahu naxariista cali khaliid yiri waa kursi foorsi oo qaadan maayo. Ilaa haddana waxaanu garan lahay harti waxay saylici uu ka rabo way u geysatay garan mayno. Caruurtan la ururinayo iyo dhibaatadan lagu jiro nin ka hadlayaa ma jiro, ma xildhibaan ha noqoto ama ku dowlad ku jira ha noqoto. Mid se ogaada anigu demalaha beryihii hore waxbaan ka filayay, laakiin dowladda xamar la yidhaahdo wax ka filaa ma jirto. Salaam maxamed cabdillaahi sheegow waa dowlad ergiga ay soo dirtay la mid ah, waa dowlad kala go-ah Soomaalida shaarka u laabatay, waa dowlad la shaqaysa Ismaaciil Cumar Geelle. Marka inaad tashato weeye, marka siyaasadda haddii aynu ku fashilanay oon horey ugu fashilanay, ninka xamar joogaa waa nin lacag doontay, waa nin aad moodda in la iibsaday kursiga la iibsaday islaleeya waa lagu iibsaday. Qaar meeshay ku dhasheen waxa odala waxba kama yaqaanaan, qaar meesha iska degeen oo noloshooda ku ilaashadaan, kuwaaba bhd sito meesha retire runtii u doonta. Markaa ka filaynaa nin xamar jooga oo xildhibaan Soomaaliya gadaguursiya waxu soo sidaa ma jiro. Dayaa doonta niman baa sheekta odayaal baa xamar fadhiya iyaga xula qof gala waxaa layidhaa maxaa lacag sideta. Marka aynu ogaano exactly waxaan dhacayaa inaanu ahayn xildhibaanka xamar fadhiya inaanu innaga inoo fadhiya. Haddayse isku tagi lahaayeen oo sida kuwa kaleba iskugu tagaan ay iskugu tagi lahaayeen waxbay qaban kari lahayen. Midnaan ogaano erstate dowla la-aanta gadagursi haysataa waxay keentay ogaada nin kasta oo xamar joogo oo xildhibaan sheeganaya amba Cumar Geelaas uu soo dirsaday amba SNL ay dirsatay waxaa daba socota lacag iyo maamul iyo dhiirigelin iyo ujeeda yaa meesha u jooga, wuuna ogyahay qof. Marka wuxuu hadli doonaa halka uu ka yimay waxa laga rabo uu hadli doonaa, inagu lacag ma gelinno, dowlad ma lihin, dhaqaale ma lihin. Xamar joogaa markaa muxuu kugu xilanayaa waxba? Marka hibadnimadu waa waxay ragkale ku hunguriyeyni. Haddii aad haliyay wadatihiin hanado oo liita ninna ma holiyeen xaajadaad aan ku haysaan. Wax ina dhaafay oo mar hore tegey baynu hadda ka hadlaynaa, ninka xamar joogana anuu sidaas oran marnaba wuxuu uga filayn inuu soo wado ummaduna hadda inay toosto sidaa maxamed sheegaya weyin riyaalituguna waxay waad ma tirsanin meesha waynu ku noolahay ma tirsanin. Haddii gadaguursi galayo in uu wax qabsado hadda ha ka bilaabaan isdifaaca hana ugu horreysiinayo
كون هذا عروت هذا أوروري هذا قال كوتري أنا قاعد أقول حبنا نومي يالي عروت هذا يكون ده ما تمر منه أرجع للصوت ده رأينا مش هو تيجي دون أوجالا وحوس هذا أدبر دو أدبر دو أدبر دو أنا في دون تان أرجع عن حسن شيخ وصب بيحي إن جبوت يسكو تيجي دونان there is nothing here about this إن أنا كنت قال إن محي وحني أودع أنا كنت قال له محانك خلاص وكرالي قال انت سنورد وكبح وهي ادبل ما سنتهي دكتور علي بحر ان اسماعيل بحضيه اسماعيل قدام اسماعيل يوسف كسولو غضب كان خدات خد درسي ادبل ما سنتهي ان سبيشال دي دوت انت مرشح كجرت تلك اد بان سلاميا داوريا شا انجل دغيسيا شمت خنا ايرو تي فينا أدبان سلامي أو سلامة إسلام أو سلامة أو سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن هي ربنا كورن لها إن كان دي مدخانة إرجدة فكرنا إسعال مويقا مدخانة لصوديري برضو دي إن مرك القف لصوديري يؤنبا مدخانة دي قدي لصوديري يمير دي باتك جفتو إن وحال إيغا دتكو مدخانة محامرة تقيدة مدخانة إيلي marka ninka madxana la soo la sheego lababa waan run laha horta de madxana ninkani nin aan aqoon iyo madxana khibrad iyo madxana maxaa u dhaxda aan de nadaafad maareeyta siyaasadeed lagu sheegay inta mid laba ma ah oo de madxana maxaa u dhaxda in iyo madmadu ayaa madxana waa nin de wasaaradu magaranaysa maxaa u dhaxda siyaasad ku soo jiray intaba wax hagaagsan oo laga sheegay ay ma jirto sideeba la rabaa dad madxana maxaa u dhaxda dhibaato dhex taallahay ninka calinkaasa inay aaminaan magaranaysaa deed ay madxana maxaa u dhaxda la fajistaan talabaad marka madxana maxaa u dhaxda deed dad la dhexdhexaadinaya abdi meel la imanayo marka maxaa u dhaxda voigo mandate ayaa madxana maxaa u dhaxda mandate la sheegay oo la yiri waxaas uu ninkaasi qabanaya oon ognahay ma jirto maaragtay maxaa u dhaxda isaguna ma sheegin madaxweynaha soo dirayna madxana maxaa u dhaxda ma sheegin qofkaasi ujeedada madxana iminka dee waxaa la leeyahay waa wadahadal soomaaliya iyo madxana maxaa u dhaxda somalilan marka somalilan waa la aqoonsaday miyaa inay madxana dee dal gooniya tahay ma garanaysaayo dee lagala xaajoonayo talabaad maanta somalilan anigu waxaaba leeyahayba somalilan ma jirto maanta s c madxana maxaa u dhaxda way go-oday ma garanaysaa de facto oo waxay jiri anigu waxaan ahay gobol ka mida ma garanaysaa maxaa u dhaxdaa soomaaliya waxaa kale madxanaa ku nool madxanaa maxaa u dhaxdaa somalilan la sheegay waa awdal ma garanaysaa umadagada gursiyaa ku nool iyada dinalocdu wax weydiisay ma jirto maanta iyaduna waxay diyaar u tahay in ay madxanaa goonide isku taagto oo madxanaa maxaa u dhaxdaa ka tashato maaragtay ayaheeda ay ka tashato ayay u talagashay qofkaa somalilanda madxanaa maxaa u dhaxdaa lala sheekaysanayo ee lala xaajoonayay halkee bay jirtaa taasi waato madxanaa maxaa u dhaxdaa la sheekayo aniguse mid baan aaminsanahay soomaaliya ma garanaysaa iyo somalilan iyo xaaja ma jirto waxaa jirta cagajiid baa jira waktibaa madxanaa maxaa u dhaxdaa loo iibinayaa ma garanaysaa maxaa u dhaxdaa inaa biixi ismaaciil cumarna arrintani lug buu ku leeyahay isagaana madxana maxaa u dhaxdaa ka dambeeya ismaaciil cumar haddii uu ka dambeeyana innaga dhibaato mooyaane in alla in wax faa'iida ay noo leedahay innaba madxana maxaa u dhaxdaa ma jirto taasi intaas tukale madxana inay misweydiinaa waktigan madxana la iibsanayay maxaa looga jeedaa halkeebaa lagu socdaa waxyaabaa soo baxa madxanaa dee social mediaha ma garanaysaa in madxanaa maxaa u dhaxdaa ismaaciil cumar iyo madxanaa dee xasan sheekh iyo inabiis contractiya ma garanaysaa maxaa u dhaxdaa amba madxanaa maxaa u dhaxdaa shidaal ha ahaato amba madxanaa buurahan awdale ma garanaysaa maxaa u dhaxdaa maalinta ku jirta ha ahaato in madxanaa maxaa u dhaxdaa arrimahaasi loo wax looga jeedo ayaa madxanaa social mediaha socota iyadana waa in laga foojignaado ma garanaysaa oo meel kastaba la istaago oo madxanaa maxaa uhaxdaa laga hortago u madxanaa doctor cali baxar sheegayo ee dhalinyartan ma garanaysaa la ururinayo ee madxanaa la hadaagayo ee dabka lagu ridayo anigu waxaan leeyahay kuwa madxanaa kaxaynaya u yimiday mas-uuliyad gaaraa ka saaran caruurta halkaa ku dhimata iyaga ayaa mas-uul ka noqon iyagaana lagala xisaabtami iyagaana lagala xisaabtami
كلمة يربع قرن مقرن إسام حورابا إن جامعة عن مولين جامعة عن مولين وحي هيد هويجي أقامتا وحي هيد هويجي وحبر الشبع وحي قد حيشي أمد جذبورسي يمد خانا أمد صوماليا صوماليا دودا باري قلبين بار جمع حورابا كونفر وغوي عد كستي أي أوي من الشيء مقرن إسام قال كاسة عد كستنا وميش شودي أي هيد وعد الله عد مدخنا وحبار تام بدي بعد توح سمين إيش أيه نجري كيف على دوني بس كغال حمالي نقول سمي سياسة حمالي نقول سمي والله وحنس جامعة داسة حد هي وعدت كم مدخنا مها ولا لا سومالي جو أورين شو ودي يجي نشي كينا ما تا وحال دوني إن الدو إن الدو ما رتي لا دو بيو مدخنا مها ولا لا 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 أوسك بيو مقرن إيش هاسان اللوغي جيد وحكنا اللوغي مجيد إلى الصلاة هاجي وحني وايسك هذا الوية ما أنت واحد جرم معه إيه بيحنا ما تخلنا يا ما أنت قلنا كسو ما تخلنا قبسنا كانوا مقرنا يسا محاولا ذا قبسنا يا ومقرنا يسا وقتي أيو ما تخلنا إنو الدوني يشتني لكن إنا غنا ما تخلنا واتتو إنو تالو ما تخلنا وقو جرع إنا إنو ما تخلنا مركزتو أو إنو وقتي وحلو أي إنو وحاسي ما تخلنا كهذا الله إنا إنو ما تخلنا محاولا ذا أي إنو إنا إنو كسو هرجي نون دي دنعي لكن سيدت كينا دو كي جوغنا وحالينا وارينو كناها أمسينا ما أنت واللغو كالتغي مير ما وح جراي مجرو عسكر جرتاي مجرتو حوق جراي مجرو وارينو كنا ساري جوكسة دا مغارنا يسايو اسمو جيو جيلة كلمة ذاتك ما تخلنا محاولا ذا إن بايع مشركة أوضل كنو إلا عدها ورنية إذن كنا جوجي مقرن إيسا دقال حمايني حيسا قد ما رجب إلي آذنا وغير أوضرا وحكسو دي جسد يبدا مجرسو كبين وحدو ذاتين مقرن إيسا محاورا ذا من المهن أي دو ذاتين مقرن إيسا حر بيسا وردالار تعد مدخانا محاورا ذا حر نمقا عبتان ميش أدون تان دو حكسو دي جسد فور با ديالان إيسا إير فور با ديالان إيسا سلاج جوكس دو ديلا لعجهن مدخانا محاورا ذا لدوني إلا إني غورو qaybii dhexe ee barnaamijkeena ayaan ku wada jirnaa mudane maxamed abdullah abdi iyo waxyar gadaal madaxaaga waxyar gadaal u deg adigoo maatsan waxyar dib u deg waxyar wali waxyar aad gadaal u degi kareysid anigu yar baan gadaal inaan ka yiraahdo okay saxiyo ku soo dhawaa abdusaq waxaan doonayaa inaan laba kelmadood ka yiraahdo أبو سوتشي داني أي قاشان خود رورين إد يعني هي رجع سياق بشيء ينجري ما كان سيارته وواحد وفرحه لا كيسة وهو ينطوح أيام برا إن أرخونين هربي سال لقى صوت دري أو يسوق أوك ذات كيسة يقبل كي ومسؤول ككافة وإلهي مسؤول هو قد جاي أو محاك ولا أي حقوق أي مضى سيل خي بدور سنة هذه بقالتها هذه عشورته ومضتها هذه وحورة مرتها هذه شغالينها يقولوا كل ريهين مهان كرها مهان كرها هي إن أرارة يشغلها بحسن يفقر أنت هنا في الدوانة يا يدو يكو قبل هالك اللي ما في وما ده هالك اللي جالس إن ده إمادين وحاجة يرى الله عجر أنت كسر قاتنا رجيسة وما دي بحنا ده إمادين يلاهدين أروتي نيد دلنتي بريتو المستقبل كوبش إلى هيد قبل كا الحوكة هاي إلى دحين مدينة إلى هدين هم خلاص دار حقا يا رسول الله دام بوردي أضيعش دلبا سينا ربيدي كان سينا ناي كاريا وماشى لوجه اللقمة أبلغوا دينسي يلي دقيني سدد كاسو شري بس يدور ينين إذا ما تقرن لودي دي يا ما ترى الدور يا يدور لوجي يا ماشى سيد مشود هنا كوبا هم كوبا هنا سيد حابرة لوجش هو مركا رنتي وا وعلى الحمى يا أيام ضرر إن الأرخو rag maareeyay gobolka ka soo jeeda degdeg buursiye mas'uuliyiinta siyaasiyiin leh ee aqoonyahan leh ee cid walba leh dowladda ma taraysa oo waxa ku dhaqmay yaani waa in laga waa in laga maxaa laga hadlo in laga hortago waa yakaa ma aragtay inaan u haysanay inay mas'uuliyiin yihiin ummada aan yakaa raciyay marka waxaan leeyahay reer awdalo waxaan noocaas oo kale ah gaashan ku daruura sidiida iska eriya intaas aanan ku diri lahaa أدبال ما سنتهي. إن إثلا سؤال شني إن دبعا زوم كوانسين دونا
way waan ku siinayaa waxaan doonayaa inaan adkeeyo fariimaha igu soo dhacay runtii zoomka dadka ku jira intaan hadleen fadlan inoo fariinta waxay tahay waxaad ka hadasheen inuu dhibaato jiraan oo dadka yani mas-uuliyiinta awdal ka soo jeeda ay dadka ku hayaan maxaa loo laayahay dadkaasi in si dhab a loo horfariisto oo loo yani loo weydiiyo dibindaabyada iyo dhibta ay wadaan maxaa loo laayahay in farta lagu fiiqo liyada hebel iyo hebel iyo hebel idinkaa dhibta wado maxaa loo laayay in kalsoonida ay bulshada kala laabato maadaama ay dibindaabyo mooye wax wanaag aysa soo wadin absiya kusoo dhawow bismi illahi raxmaan raxiim qodobkan muxuu ahaa yani caruur iyo muxuu ahaa dad ciidan baa awda laga warunaya ode ilaa madaxweyne ku-xigeenkiisa elici iyo saajin iyo xisaabiyihii qaranka cabdi cumar gudaal iyo yani rag badan oo caynkaasi muxuu ahaa ay awdal muxuu ahaa u joogaan buurama iyo muxuu ahaa tuulooyinka iyo degmooyinka u dhex maraysanayaan waxa weeye dadka ree awdal waxay u baahan yihiin runtii horta dhallinyartu aad bay ugu baraarugsan yihiin aadna way uga hadlaan oo marka yani dhinaca social mediaha yani twitterka iyo facebooka iyo haddaad eegtaan dhallinyarta ree awdal aad bay arrintan uga hadlaan muxuu ahaa si fiican bay xataa su-aalo u weydiinayaan raggan muxuu ahaa ciidanka doonaya laakiin in general inagu yani maadaama dadka aqoonyahanka ee dabadda jooga waxa weeye dadkan in muxuu ahaa wax loo sheego waxa weeye dagaalkan hadda laascaanood lagula jiro ee uu muuse biixi iyo muxuu ahaa dee systemkiisu kula jiraan ilan dagaal ay muxuu ahaa loo dhan yahay oo muxuu ahaa waqooyiga intaa hadhay ay muxuu ahaa ssc ama dhulbaxante ay dagaal ku qaadeen ma jirto dagaalkani muxuu yahay waa muxuu ahaa in la isweydiiyaa muhiima dagaalkani muxuu yahay maxaa loo dagaalamayaa qofka bini aadamkii markuu xor yahay uu aska ciidan yahay waxa uu u dhimanayaa number one waa inay diin noqotaa diin marka laga yimaadona waa inay waddan noqotaa dee waddan uu u dhinto iyo diin uu u dhinto kan uu ku duuleeye muxuu ahaa laleeyahay kaalay soo dil muxuu ahaa dee isku mid weeye waa tol waxa weeye waa islaam marka wax alla waxaba yaraatee dhibaato oho muxuu ahaa iyaga dhex maray ma jirto marka ciidan usoo ururiya oo igula duula waa tabtii yani 1994 yani maxamed ibraahim cigaal lau naxariiste uu muxuu ahaa garxajiska ugu duulay uu inta kalena u urursaday inta kalena muxuu ahaa ila dagaalamo oo igula duula uu yidhi macadaalik uu muxuu ahaa waxba ka qaadi kari waayo muxuu ahaa yani maaragtay dee waxba ku samayn kari waayo aakhirkiina uu yidhi muxuu ahaa war waan kala adkaan weyne ee aan heshiino okay arrintan hadda muxuu ahaa ssc ama dhulbaxanta ama lascaanood waa dagaal dulmiya wey dadka kama dhexeeya gardaradiisu iyo muxuu ahaa yani dhibaatadiisu dadka kama dhexeeyo qaar dad waxaan arkaya lahaa muxuu ahaa yani maaragtay oo sidii dee ninkii ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah ee muqdisho muxuu ahaa joogay saalax ninka la yidhaha oo muxuu ahaa qolada ninkan ergegeedii ma ka sheegisay habeenkuu la hadlayay markuu ka hadlayay meesha uu lahaa muxuu ahaa dagaalka waxa mas-uulka ah oo keenaya isimada ssc yacni waxa weeye wax yani bini aadam caqli lihi oo diin lihi muxuu ahaa uu ku hadlo ma ahatay from the beginning bilow ilaa dhammaad baa la ogyahay dagaalka ayaa mas-uulka ah muusa ka ah iyo muxuu ahaa inta isaga kula talada ah ayaa mas-uulka ah gardarradayaa leh isagaa leh muusaa leh iyo inta kula talada kama dhexayso muxuu ahaa ree lascaanood iyo ree ssc iyo muuse gardaradu kama dhexayso ree awdal waxaan leeyahay inta hadda muxuu ahaa suumka ku jirta iyo intii muxuu ahaa dib ii dhegaysan doontaba waxaan leeyahay wax aanad waxaydaan idinku yeesheen in aad yeeshaan oo aad muxuu ahaa maanta muxuu ahaa laydinku fuliyo dee caqliga ma keliya sharciguna ma ogolaanayo islaamku caqliguna ma qaadan karay haddii maanta adiga muxuu ahaa ciidankani ku dul isaaran yahay oo muxuu ahaa muuse waan ku cabiidinayaa oo ku yidhaahdo ciidanka ku dul keeno oo muxuu ahaa dhulbaxanta yidhaahdo ciidan keena gadagursi ku duula ma raalli baad ka noqonaysii maya wey nin raalli ka noqonayaa ma jiro qof raalli ka noqonayaa ma jiro waayo waa baadil waa gardaro
adiguna ha yeelin, adiguna ha yeelin. Waxa weeye asalka waa inaad fahamtaa, haddii dagaalkan aad tagto oo aad ku dhimato ama aad ciddisho, labadaba inaad ehelu naar tahay. Taa inaad fahamta wey. Diinta kula noqo, yani yaan afka laga waxaa lagaaga sheegini sharciga kula noqo. Culimada lafteedu waxaan leeyahay yaanay muxuu ahaa yani dadka hoosaasinin oonay ka aamusin, laakiin dagaalkani wuxuu yahay waa inay qeexaan oo sheegaan. Dadka loo ururinaya la leeyahay in loo sheego wey, ninka halkaa taga ee qori qaata ee soo dila muxuu ahaa nin muxuu ahaa tolkii ama walaalkiiho muxuu ahaa muslinaho ay muxuu weliba xilfinimo ka dhaxayso oo muxuu ahaa yani ilaa lixdankii ay muxuu ahaa siyaasadda olla ku ahaayeen waxaba yaraateen dhibaata oo dhex marayna aana jirin. Waad arkayseen jaamacadda Camuud iyo jaamacadaha iyo Eele iyo dhammaantood yani dadkii muxuu ahaa magaalada deganaa ee muxuu ahaa dhaqaalaha soo gelin jiray guryaha ku jiray muxuu ahaa xataa qaarkood guryaha ka dhisteen de siday u dhaqaaqeen markii dagaalku bilaabmay ee muxuu ahaa jigjigay isugu shubeen. Waad arkayseen idinkay dhaqaale idiin ahaayeen, idinkay marti idiin ahaayeen, idinkay magan idiin ahaayeen, haddana maanta yani maarata ciidan baa loo ururinayaayona ninka idinla kaalaya dagaalka gala waxaad weydiisaan waxa aad dagaalka ku gelaysaan, sababta aad dagaalka ku gelaysaan waxay tahay ma diin baa oo sharci baa idin yidhi muxuu ahaa diinta difaaca oo diin bay muxuu ahaa dadka laydiin ururinaya ma diin bay kusoo duuleen, ma dal muxuu ahaa la aqoonsan yahay oo madax bannaan oo legitimacy le bay kusoo duuleen oo muxuu ahaa muxuu ahaa iyo heshiis hore oo muxuu ahaa bulsho oo dadka meesha yaalay oo dadka muxuu ahaa ay ku wada qanacsan yihiin oo ay wada leeyihiin oo dadkan lala dagaalamaya heshiiska la sheegay iyo qoladan muxuu ahaa ina bixi iyo qoladan SNM-tu muxuu ahaa distoorkan ay sheegato qoladan lala dagaalamaya mana saxiixin mumana codaynin lamana dhex geynin inagaaba muxuu ahaa muxoogaa intii magaalooyinka joogjoogtay dee qaar muxuu ahaa ee kaararka loo dhiibayo ee aan muxuu ahaa aan la wada gaadhin kuwan loomaba geynba. Marka heshiis ka dhexeeya oo bulsho oo wax lagu samaystay oo la difaaco oo sharciga diinta islaamka ku qotama meesha ma yaallo. Marka maxaa ku dhimanaysaa $100 oo $100 ilaahay meel kale kaa siine naftaada aakhiro iyo adduunka halaagin in dadka la wacyigeliyo oo loo sheego oo qoladan waxbaan ururinaa la hela soo direna isaga iyo iyaga iyo waxay ka dhaxaysaa iyo ninka soo diray bay ka dhaxaysaa taas ninka soo diray iyo iyagay ka dhaxaysaa. Laakiin dadka waxay u sheegayaan waa maxay ma lacag bay ku kaxaysanayaan may kiraynayaan yani waxaan maqlayaa xataa yani war ma rubo inuu run yahay ee laleeyahay yani dadka jeelka ku jira boorama dhammaantood ha la kaxeeyo iyaga ciidan ha laga dhigo hadda waa kuwa xidhan waxyaabaha yani jariimada ee muxuu la sheegayo warkaas waan maqlay laakiin ma hubo meel si fiican u sheegaysa ma arag. Laakiin in caynkaa muxuu aha lagu tashanayo haddii la waayo muxuu aha dee oo dad lasoo iyagu volunteera oo muxuu aha ciidan waan dagaal tegaynaa la waayo in dadkaa jeelka ku jira habeen la kaxeeyo la yidhaa kuwana awda laga keena oo magacooga lagu isticmaalo waa jariimad kale. Laakiin ninka jariimada u bareeraya Muuse wuu bareeray, Muuse Biixi iyo inta kula taladiihi way bareenay, adduunyaanay eeganayn aakhiraanay eeganayn wax alla waxay eeganayaan ma jirto. Adduunye wixii ilaahay ka siiyo iyo siduu ilaahay ku yidhaahdo ilaahay bay u taalla, laakiin aakhiro muxuu ahaa waxaba yaraatee meesha yaalla ma jiro. Ninka sheekhe ee aniga hadalkayga hadduu maqlo muxuu ahaa radiyaya de ha isla soo taago muxuu ahaa oo dadka ha u sheego oo dadka ha u sheego in muxuu ahaa dagaalku muxuu ahaa jihaad yahay oo sharci yahay oo waxa uu ku yahay aayadaha iyo qur-aanka iyo axaadiista uu muxuu ahaa u cuskanayo dee dadka ha u sheego ha fahamsiiyo wayna ahayn dee dadka naarta ha uga digo ha ka hor joogsado. Yani qofka walaalka aya hadduu naar ku dhacayo waanaad ka qabataa dee marka wayna ka qabanaa muxuu ahaa yaa aruureena iyo dadkeena wayna ka qabanaa oo aan wacyiga kor u qaadnaa oo aan muxuu ahaa codkeena kor u qaadnaa oo aan badinaa oo muxuu ahaa kuwa gudaha jooga iyo kuwa dabada joogaaba ay la kacaan muxuu ahaa
إن محوها أي دقال كاسي إنو الدلمي يهي إن لغا قردرين يهي نمكا محوها بي أمكا لغو قراحي محوها قريوهو جي يددكو غير لقحيي إلا دمي محال لغو دمي والا ليني وارما يالان نايلا يهو عناقا نديلا يهبا محوها يهي ددكو كاكعين آخر كي بركي بقول إيا كنتن قف أو محوها عدي شي لما قرانا يهلا مارا يهو أيه كعين ددكو marka kacdoon ka noocaas ku yimid waxa la yiri cidii ku dilaysay ma garanayna hadaad baroratana waan ku dilaynaa oo loo raaciyo 20 kala la dhigay rasaas nol waxa ayaa lagu aamsi sidii Hargeysa iyo ceer gaababa loo iyo burcababeed rasaasta loo la dhacay waxa meesha ka socda wax laga sheekeyn karo iyo wax la tilmaami karo midna ma waa waxa muuqda ee cadaan bil cadaan marka dulmiga inta leeg in aad muxuu aha ka qayb ka noqoto maxaa kugu kalifaya wax la wax kugu kalifaa ma jiraan warbal aakhiradaada u turo dadka way inta la gaarsiya oo wacyigooda aad muxuu aha looga hadla arinta dagaalku waa dulmi gardaradiisa iyo doonashadiisa iyo muxuu aha duulaankiisuna kama dhaxeeyo muxuu aha dulbacantay iyo muxuu aha iyo wqooyiga dadka degan oo dhan kama dhaxeeyo muuse ayuu gaar ku yahay inta kula talada isagaana wata inta ku kaalinaysaa waxa weeye dawladda Soomaaliyeed waxa sheekhu kow ka yahay Ismaaciil Cumar Geelo muxuu ahaa Jabuuti madaxweyne ka hawa Cali Bahar waa runtii oo muxuu ahaa Jabuuti bay isugu tagayaan mar dhow waxaan ay karkarinayaan waan irirkan raaliga hada irirkan hada yani ma artay jaamacadda Camuudeed dooqadeeda lala soo doontay jaamacaddu waxay nadiif ka tahay siyaasad irirku waa siyaasad maaha qabiil irirku waa siyaasad it was event waxa la sameeyay 1967 ayaa la sameeyay irirka waa siyaasad maxamed xaaj ibraahin ciyaal baa sameeyay daaroodka muxuu ahaa markii dambe cabdirashiid iyo isagu way ku qaybtameen inuu muxuu ahaa isna ra-iisul wasaaraha qaato cabdirashiidna madaxweynaha noqdo siduu ku yimiday waa sidaa waxa kalmadan irir la yiraahdo siday ku timiday waa sidaa qabiil maaha waa siyaasad maanta laakiin waa siyaasadii oo dhagar wadata eegada maanta waa siyaasadii lafteedii ilaa irir waxa ay ahayd siyaasade qabiil ma ahayni waa siyaasadii oo dhagaraysan marka siyaasad dhagaraysan in aad baan uga xumahay in maxaa jaamacadda Camuudeed ee ummada iyo caalamka oo dhan iyo Horn of Africa oo dhan ugu sharafta badnay ee laga aqoonsaday in ay muxuu ahaayeen lagu soo dhaweeyo siyaasad dhagaraysan jaamacadaha iyo meelaha waxbarashada iyo caafimaadku waa ka mamnuuc siyaasadda waa mamnuuc ona wada garanaynaa taa waxaan isku sheegayna ma marka irirkuna waa sidaa wax lagu daala ma waa siyaasadda ina cigaal sameeyay 1967 68 69 kii uu prime minister ka ku noqday ay wax ku qaybsadeen lagu qaybsaday maantana tiyo irirkii siyaasadda lagu kala qaadanayay oo dhagar wadatay wi oo xabad iyo bm wadatay wi marka waa ka xumahay waana ka xunnahay in muxuu ahaa jaamacadaha muxuu ahaa awdal ku yaala ee sharafta badan in muxuu ma taa Hargeysa maxaa loo geyn waay jaamacadda Hargeysa maxaa loo geyn waay Hargeysa ka soo tageen waa awdal bay ka soo tageen mid kale de waa hoole iyo laba habrood irirka la sheegaya in wuxuu siyaasadii ba ku sheegay aad daahir cala sawad wada garan isaan baa la leeyahay muxuu waxa dhabarka xagga dambe ka joogay Ismaaciil Cumar Geelo ir boqorkiisa loo caleeba saaray waxyaabaha yani ibaarta dhulka la wado yani raawdal hasku muxuu aha dhagihiina iyo indhihiina kor u qaada kor u qaada oo waxa meesha geeska ka socda raawdal hays weydiiyo geeska Afrika waxba iska bedelaya geopolitics-ka ka socda geeska Afrika raawdal halkay iska ka gelayaan ama halkay iska taagayaan halays weydiiyo muxuu ha loo tashado ha lagu socdo ha lagu dhaqmo ha la fuliyo intaasaan muxuu kaga baxayaa intaan zoom ka gudbin engineer Hussein ku soo dhawow waad maatan tahay walaal Faisal Abrone run ahaantii maxamed ayaa ba dhameeyay hadalkii mid uma rabay inaan isyadu taago waa wey waqtiyadan maanta waxaa soo baxay in kelmado la iska isticmaalo aanan ku habboonaynba waxa loo isticmaalay waxa iminka waqooyiga ka taagan dagaal maahay waa xasuuq waa dumi in dagaal waxa la yidhaahdaa laba waddan oo isku muruqay amba kala sarreeya murqow
marka ay is khilaafsan yihiin ay wax isku diideen hadii ay territory noqoto iyo hadii wax kale ay noqoto inay dagaal isku qaadi karaan tan waxa weeye waxa lagu yiri maamul baajira wuqooyi maamulkii baa handana lagu yiri muwaadiniintiis inayna way fadalan yihiin inayna maahay raacintii diidaneed maamulka ee tiri washalay toolaba qori caaradii baad igu haysatay dee maanta qoriga qori ka weyn baan soo qaatay oo waan si kaa dhabi karaa in la xasuuqo oo la dulmiyo weji maahan markaa dagaalba laguma fasili karo definitionkan dagaalka la sheegayay dagaal maahan sideed in loogu tago weji taas waa tagaleen wax goodan iyo wahal dhallinyartan reer awdal horta waa nasiib darro in waalidadoodu ayna ka bahadli karin ilmahan maanta dagaalka la rabo in loo in la geeyo horta ibni aadanka haddaad adugu aad abuuratay wada ilaah yar aad tahay ayaad meel aliyo meeshaad rabtid aad qasab ku geyn kartaa taasina ma jirto dhallinyartan waa kuwii shalay toole lays hortaagay ee la diidanaa inay xusaan waalidadoodii la dilay february 4th 1919 waa sala dhallinyartiin waa kuwii intuunu waagu u beryin loo adeegsada uun saashin iyo sayle oo askarta iyo meerka magaalada boorama loo adeegsaday oo guryahooga loogu tagay ee laga soo urursaday kuwiibaa maanta lagu leeyahay waa muwaadiniin oo dowladda difaacayaan qaranka difaacayaan xagga hore safka horaa la maray marka waxa weeye walaalayaal waxaani waxa weeye waa arrin maalmo maalintii kasii dambaysa foolxumadeedu ay soo baxayso ilaahayna waxaan ka rajaynaya waa baryo khayr qabeed in uu ilaahay dadkan ummadda dulminaya ilaahay ka qabto ilaahay ka meel mariyo eese wuqooyigu waa de maahin ummadda maxaa ku raaday reeraha dhexe uun maahine intaa uu ka badan yihiin waxa weeye dadka gudaha joogaayey hadday ugu yartahay lacala way hadli karaan war ha hadlaan oo ha bannaan baxaan oo calankooga buluuga iyo calankay rabaanba ha qaataan xorriyadbu ilaahay u abuuray ayay ka dhigan tahay ayay exercise garaynayaan ay ka jawaabayaan raaciddii ka cabsoonaysa de dhimashada waxa weeye waa qof diidan abuuritaanka uu ilaahay u abuuray diidan weyn wada dhimashadaadu isku maayo sida ilaahay baa kuu haya waqti uu ilaahay kugu tala galayna waad dhimani ese dhimashada ifku waxa weeye marka jiritaankaaga aanad ka hadli karin waa dhimasho iyada lafteed intaas ayaan kaga baxay zoomka qof baa doonaya inuu ka jawaabo su-aalahaas mid kamid a magacaaga adoo ku bilaabaya kusoo dhawo please maxamed faarax weye soo dhawo maxamed faarax qodobka aad doonaysid ku soco waa mahadsan tahay abrone hawshaad hayso sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa wasiir ogsiya oo runtii maaragtay muxuu ahaa si weyn hadalahan uga hadlay dhowrka qolada rabo inaan taabto horta marka hore dabcan dadka awdal waxaad moodaa dadku inay baraarugeen hadda waxaan la hadlayay nin shalay habeen hore ka yimid boorama wuxuu ii xaqiijiyey runtii in ololihii saajin iyo nimankii wasiirada ay wadeen horta inuu felgaroobay oo haba yaraatee wuxuu ahaa dad la waayeyba oo sida hadda sida sheegayo in dadkii jeelasha ku jiray oo kale ay qaadaan laakiin war ku fashilmeen inay helaan dadkii oo dadkii waxay idhahdeen war dee wiilashiina geeya haddaad qaadaysaan oo ninka u badan ba waxaa la yidhi saddex nin uu qaraabo yahay oo intuu iyo meelaha kasoo helaa la yidhi marka horta runtii waxaa nasiib wanaaga oo dadka soomaaliyeedna inaan la wadaagino muhiima in dadkii awdal joogay ay haba yaraatay ay diideen isla markaana ay reject ku sameeyeen dad in ololahan beente la rabo dadka inta la qaado dagaal aanay mataqaanaa muxuu ahaa xaqdarra inay halkaa u tagaan ay diideen taasi waxaa muujinaysaa difeelka dadka oo runtii mataqaanaa abroone iyo dadkaa faraha badanle runtii miyaha ku jiraay iyo wararkii faraha badan dadka la gaarsiinaya ay gaareen ana de qofku maanta mataqaana miyihiho de qof walba uu gaarayaa dadkuna baraarugay marka hortataa dadka soomaaliyeed ay ku daawanayana waanu bishaaraynaynaa waa in dadkii awda jooga ay diideen inay mataqaanaa qaado la shifa inay noqdaan taas intaasaan kaga baxayaa talabaad ee arrintan ah ninkan cabdikariin xuseen guule ee hadda ergiga loo magacaabay dadku badankoodu ma garanaya mana u malaynayaa cabdikariin waa nin saddex jeer fashilmay
ninkan in mar wasiir arrimaha gudaha baa laga dhigay sanad gudaha baa laga qaaday oo fashilmay markii wasaaraddiisii shacabka soo weeraray ay soo dhex galeen nabad soobid baa laga dhigay oo ku fashilmay gal murug baa looga dhigay oo sanad kusoo joogay oo ku fashilmay horta markan waa nin saa u fashilmay miisaan ahaana lightweight ah ujeedada keliya ee laga leeyahay waxaan isleeyahay anigu dad badanna ay qabaan waa mid lifeline loogu tuurayo mustaqbal oo dabcan la rabo in nin sii tegayo biyo ku haftay oo la rabo in lifeline loo tuuro waana la ogyahay xuseen inuu ma taqaanaa awood siyaasadeed uu hawlaha ku maareeyo mid sool ula tegayo mid meelaha kale ula tagay uusan ahayn laakiin sidaa ragga qaar hadda caalimo sheegaya ah waa arrin waa rabo ninkaan in wax kale loogu ma taqaana loogu hiibiyo isla markaana dhahdo wadahadladiibaa socdo oo ma taqaanaa muuse bixi uu waxba ku iibsado weeyaan saaseena runtii ku dhammaanaysaa oo ma taqaanaa meel fog ma tegayso laakiin kolley hawlahani anigu waxaan qabaa kolley muuse waxtuuma arin dagaalkana haddaanay kasoo bixinna kolley ama xoog baa laga soo saaray dadka reer awdo kolley waxaan leeyahay dadku inay baraarugsanaadaan anay noqon xaabad lagu shato sida haddaba ay u diideen isla markaana ma taqaanaa change kan socda deegaanka ka socda oo runtii meel oo dhulka o dhan wada taabanayo dowladdii soomaaliyeedna hadda ma taqaanaa maalihii fashilka soomaalida ku dhacay waxaa hore la yaaba in madaxweynihii soomaaliyeed in ergeygii maraykanka ee ajaanibka ahaa uu galo hawshii soomaalida isaguna halkaa uu fadhiyo hadli waayo oo laba bilood hadda waxuu ka qaban kari waayo ma taqaanaa nabadii xuseenes ku baaqo iminkana uu nin fashilmay soo tuuro waxay ku tusaysaa ma taqaanaa fashilka dowladda soomaaliya marka dadka reer awdal inaanay maaragtay sida caliba sheegay dad hadda muqdisho jooga iyo dowladda soomaaliyeed oo xamar joogta anay in rajadooda saarine ee waxa weeye take your destiny in your hands mustaqbalkaaga gacantaada ku qabsaan lahayd intaasaan kaga baxaya waa mahadsan aad baad u mahadsan tahay waan soo gunaanadi doonaa zoomka haddii uu jiro qof kaloo fakerka ku darsanayo soo dhawow haddii aysan jirin waan soo gunaanadeynaa barnaamijka zoomka hadduu jiro qof doonayo inuu wax ku darsado way u furan tahay mudane zoomka waxaan rajeynayaa inaysan jirin cid hadlayso waan soo gunaanadeynaa barnaamijkeeni muddo saacad ku dhow ayuu socdaa arliya maanta aynu kaga hadlayna xaaladda iyo goboladaasi baaqa ugu dambeeyo oo tala iyo baaqba mudane obsiyo kusoo dhawow kulley zoomkana kulleygana waan filaya inay cali baxar iyo ragga kale inay kulley cid ka hadli doonto anigu wa talo kale ma hayo wax kale hadal kala geli maayo laakiin talaan soo jeedinayaa yani dadka ree awdal ee dabadda jooga ee dhalinyar iyo waayeelba leh rag iyo dumarba waxa weeye dee waxa lagu wada xidhiidhaya waa social mediaha sidan imikaba aynu ugu xidhiidhayna aynu isku wada maqlayno isku dhegaysanayna maqal iyo muuqaalba aynu uga isku arkayno marka waxaan tala ahaan soo jeedin lahaa in twitter space ree awdal leeyihiin twitter space ayaa dee dadku dhalinyarta meel kasta ama dalkii ha joogaan ama dabadda ha joogaan halkaas way soo wada geli karaa dhammaan yani maarat waana lagala hadli karaa dadka waana laga wacyi gelin karaa twitter spaceka marka technically dee dadka IT-ga yaqaanaa iiga fure dhuudhuuban muxuu ahaa oo arrintaas haya laakiin waa wax yacni laysku wacyi gelin karo oo habeen muxuu ahaa iyo week iyo maalmaba muxuu ahaa yacni intii muxuu ahaa kolba ciddii speaker ihina ay muxuu ahaa wax u jeediso ciddii dadka muxuu ahaa wacyi gelinaysaana ay halkaa wax uga jeediso wixii su'aalaa ee muxuu ahaa laisweydiinaya laysku weydiiyo wixii muxuu ahaa stand ehe midaysan lagu abuuri karo twitter spacekaa laynoo sameeyey inoo sameeyey waad baasantaa waa diyaar weeyaan anaa gacantii noogu hayo ha ka walwarintaasi dr cali baxar kusoo dhawow abuwarone asalaamu calaykum again waan idin salaamay runtii qodob aan waxoogaa rabo bal inaan yara taataabto oo ku saabsan dagaal hadduu dhaco muxuu ka tagaa maxaa laga dhaxlaa waa waxaad mooddo haddii dadku waa lagu dirsaa dagaalada waa la dirsaa waxa ka soo baxay waa la eegaa ummadda siduu u saameeyey baa la eegaa amba ha noqoto social issues amba dhaqaale ha noqoto amba qofka sidiisaba ha noqoto sidii loo maamuli lahaa qofkii dagaalka kasoo dhacay kii ku dhintay sidii wax loogu qabin lahaa
فهمني إذا كان حريصي لو معمول لها يعني وهو يدقالك هذا دقالك شو وحيالو بدن با عواقب بليه وإن كواليتيس بدن با عبورما ضد وحلومية ضد وحقي قرية سوسايتي سيادة بدن بمركة وطابتا إننا قد غكينا سوماليك أمركة ديكتو إن من هورك نيكو وحو كرتي كوبيس كريسنا سيستم كا كلا سيستم كا أو أها ميدو كلها كرتي إيو ريسبونسيبيلتي كا فاملي جيسا إيو تكلان كيسا كا حيران إيا هالكا لغا شكينشيب كا هالكا لغا إلا يأينو كا غالو oo u baahan inuu self discipline lahaado nin yani karti la noqdo nin raxmad badan noqdo nin qadiyadaha gali karo oo arki karo waxa soo socda noqdo yani in sidaas qof sidaas inuu ahaado waa inuu helo space ama dhaqaale leeyahay ama farsamo leeyahay amba dhulku maaragtay dhaqankii wali jiro waxa loo oran jiray raganimada iya sida ku dhisnay oo hay loo oran jiray raganadu waa weeraadkaaga oo roob qariyay macnihii wixii aad qabatay today have feeling inuu sii jiri karo you have to keep going and samayso war walba weeraadka aad ka tagaysid ayaa lagugu qiyaasayaayo ummadda sidaad dhexdeeda sidaad ku tahay bal u fiirsada kuwa maanta odayaasheenoo ah iyo kuwa aynu soo gaarnay yani waa isla qabaayil waa isla si waa isla location walu fursada siday waxu kala maamuli jireen yani odayaal waxay ahaayeen ka ugu yari dukaan yar lahaa kuwa kali shaqaysan jireen amba baana ka shaqeeya ama dhaqtar rag dhaqda amba yani dad iyagu isku filan bay ahaayeen marka statuska society uu qofku ku leeyahay iyo familygiisa iyaa waxa ay siinaysa inuu qofku qof noqdo marka inuu wax diido inuu wax yeelo iyo marka iyo leader baa marka qof noqonayay aan la iibsan karin oo todle oo aragti leh oo ayuu ahaa marka hadda maanta waxa joogaa wada aragteeno waa qof kartidii ka tagtay ninka soomaaliga ah awda lunka maarley ninka soomaaliga ah waxaa dadku hadda u arkaa qof yani dagaal uu yaqaan qori uu sita waxba lagu aamini karin qaad cuna waxaan la yidhahdaa revenge killingka aaniga aanada wax nolol caynkaas oo qofku ayuu ku difaan garoobay moogtahay dhaqaale ahaanna qof dagaal markuu dhaco ummaddoo dhan waxuu yeela marka ninku protectionkii reerkiisa uu lahaa amba dadkiisa uu lahaa meesha way ka baxaysaa waxaad arkaysaan maanta dumarkeenni oo suuqa wada fadhiyo yaanyo iibinaya moogtahay ninkii oo suuqa fadhiyo waxba qabanay waa idol he has nothing to do qofkii dumarka ahaa markaa dusha waxaa ka furaya inay iyada oo waxba baren ay reerkii iyadu u dhaqdo inankii kacay iyo inantii kacday ma haystaan role model of the family yacni badankoodu ma haystaan nin dukaan yar furtay oo businessya furtay oo inta u dhow soo ururiya waa la arki karaa dagaalku wuxuu keenayaa xanuunuu keenayaa oo dadku iyaga waalamay soo noqdaan iyaga oo wax soo dilaya soo noqdaan raggan inaga maqan haddaan maanta u fiirsato yacni intay maqan yihiin maxay sameeyaan amba waxbad bay ridayaan amba qaad bay cunayaan amba waxbay xadayaan waxbay kufsanayaan markay kuusoo noqdaan societiga halkee ka galaya war ninkaas weyka aad wax ka filaysaa maogtahay ummadda markaa waxa ku dhacay cidba cidda ay haysato halkaasay geysaa and to go back to the original point markii ay SNM dhulka soo galaysay labada region ay tiri aan baabi'inno dhaqaalahooga iyo dadkooga ultimately waxaa la filayay in ay noqdaan sida maanta ay yihiin allahuma SNC waa ka kacday oo waa diiday oo way isdifaacaysaa laakiin halka ay maanta taagan tahay awdal waa strategy loogu talagalay marka inaynu fahamno dadku maxay la hadlaayeen dadku maxay u kicilaayeen maanta qori ma haysaan waxuu ma haystaan ma haysaan liiderkii wax diidaye kacayay awooddaa lahaa odhan jiray waa saylocii intuu dhilbaaxo odhan jiray wallah adaa samayn karata ma taallo taasi maanta marka anu waxaan leeyahay yani hadalkuma iga ila galay meesha gunaan ahaan waxaan leeyahay yani maanta ree awdal ma joogaan maalin ay yidhahda waxaan ku diila duulaynaa laascaanood iyo saylocu ay dhegaystaan hadday difaac galayaan
كبلاوان كون مانتا عروتو دورين دساو ريال غلا وانا بلاوتو كارب شيري تكالو هنجر بوسي الا او يسوغ دولا نما يو مامو الولاي هاو تكالا نهاي مايو مامو لهاي مايو وحلو جودي لاي واني مركور شيري سياسات كاستو او كاستو ويليام عن العالمين كاستو واح كاستو او كاستو او هون افريقيا غاندي كوليشيا inta jeer ay banaanka u baxaanay nigada busi lama soo ama nin SNC lama soo maxay u baxaan maxay qarinayaan adduunkan waxa ka socda society-ga ay ku dhaxjiro waxba la kala iibsanaya waxba la kala xadaya qof strategy kale hore fabrico oo dhan oo badaa xadaya la fadhiisanaya dul bay iibinaya baday iibinaya lacag bay helaya marka iyay wax ku yeelayaan هذا هو الأمر الذي يجب أن يكون في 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 الأمر okay ma fiitaa intahay in haashiisi laga qaaday oo lagu hormaalayo oo hurin ka yara haysto sida uu hoomaayay oo waliba loo sii hanjabay hayla laga jeexay hawaar dawan in lagu soo dhiftay oo hayla laga jeexay hadalba kuma yaale maxaad gabay ka hoodaabi gur war maada hadli kara maanta halka aynu taaganahay waa halka dadkeenu ma hadli kara reality waa taa marka dadkan banaanka jooga intii ay qaban karaan hadal iyo hool iyo hoggaanimada waa laga sugayaa hadii aynu alliance raasineyno hadii aynu umadaha kale la kaashaneyno dadkeenu waxay u baahan yihiin maanta in la sii fariyo baahin waa ka baxay aad iyo aad baad u mahadsan tahay inta aan ku soo meereynaa barnaamijkeena riya maanta aad baan waxaan ugu mahadcelinayaa dhammaantiin rag iyo dumarba dadkii ka soo qayb galay barnaamijkan sidaad sheegteen barnaamijyadan waanu sii wadi doonaa twitter space-kana waa diyaar cidda la cidi doonayso waan ku soo dhaweyneynaa hadalka ugu dambeeya gubaabada ah ee uu dr cali baxar inoo sheegay waa muhiim bini'aadanku ma noolaan karayo spicy la-aan spicy baa loo baahan yahay raggiina golahan ku jira raggii aqoon-yahanadii siyaasiyiintiibaa tihiin dadka iyo dhallinyarada dadkay soo eegayaan waa intiina halkaa ku jirta waxaa loo baahan yahay in meesha laga kaco inta ayaan kusoo afmeeranaa dadka gudahana waxaan u rajaynaynaa inay fahmaan waa aayahooga dhammaantiin sidaa oo kale dadka onlineka ku jira ee soomaaliyeed iyagana waxaan leenaa waad mahadsan tihiin rabadaan wanaagsan qof waliba.